aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay murashaxiin iyo haddii ismo iyo dadkeenna meesha maanta isugu yimid kelimadda keliya aan idinla qaybsanayaa waxaa weeye maantay tiradii ugu badnayd oo murashaxiin Puntland 2019 inaanu halkan BDRC isugu nimid waanu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee isimaaha isu yimaada ilaa hadda oo aanu is waraysanay si fiicanna isu dhagaysanay si fiicanna isu fahamnay danta laga hadlayayna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimadeenna aynu hadda joogna ah iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaal ah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaan ku iraahdaa hufnaanteeda aad iyo aad baanu arrintaa isula garanay haddaanu isla garanay ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aanu u gudbinay isimada aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay inay ka fariisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qanacsan yihiin waxa aanu sheegnay oo danta guud ah oo qofna aan gaar dhib uga ahayn dalkeenna dadkeenna iyo diinteenna sida ugu qurxoon inaanu ilaashano procedureka doorashaduna sida ugu qurxoon inuu u dhaco arrintaasaan ku heshiinay wixii tafaasiil oo ku saabsan oo ismadu ay soo gaaraanna markay noo keenaan baanu idinla qaybsan doonaa halkaas hadda xaal ku jooga waxaan leenahay aad iyo aad bay ismadu u mahadsan yihiin oo murashaxiintu u mahadsan yihiin oo saxaafaddu u mahadsan tahay oo dadweynaha Puntland u mahadsan yihiin khayr baanu idin rajaynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullah walwalku wuxuu ahaa nabadgelyada dadka midnimadiisa walwalku wuxuu ahaa bini'aadamku warar badanna waa la isdhaafaya danina waa jira oo danigu haddii la raaco sidiisa waa fit marka waxay dalbanayeen wixii meeshaa jira oo ku saabsan doorashada ah in sida cadaalad ugu dhow ugu maamulka anaa sidaa waxaanu markaa balan qaadnay wixii loo arko masaalixa dalka inaanu ku talin doonno iyagana dacwadooda sida ay ku soo baxdo kadibna annagu shilbaan waa garta marka waxaa jira shirkiintu waxay ka cabanayaan in faragelin lagu hayo booliska iyo xildhibaanada baarlamaanka idinku waxaad tihiin simadii Puntland arrintaasi ma idin muuqataa waanu taabanay isimadu dowladda baarlamaanka taariikhdii loogu talagalo ay lahayd ayay badidooda soo martay wixii kale oo yani madow arko inay leeyihiin iyadana waa laga baarandeeyaa tariiqa ugu toosan la yaqaanay inay noqdo badidana run sidii la rabay in loo soo qoro tariiqii ay lahayd oo la ogolaa oo nidaamka waa loo soo qoray taas dan badan tahay hadday jirtana masalan aniga waa laga sameeyey xildhibaano in laygu farageliyo ma ogi nidaamkeedaan soo marinayo runtii oo qaatile in walibana sidaa oo kale ayuu